gudoomiyaha gobolka Bakool oo ay u helinayeen gudoomiyaha kuxigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaari bulshada danyar ah oo ku sugan duuleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qoysaskan ayaa xaalad adag ku wajahaya duuleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa mid u kormeeray guryaha ay ka degan yihiin halkaasi. Sheena Macalla Nuur, gudoomiyaha gobolka Bakool oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay in qoysaskan aysan dowlad ama hay-ado oo la yeesan haysan, wuxuuna ku baaqay in gargaar loolu gaaro. Yaanay ka tabaalaysan aan baahan gargaar bini aadamnimoan baahan weel iyo warka karsadaayan maalinle mahaayan hal weela welina kuyaabahelin dhowr idoodun isku gudabi sugaaro warka karsadaan weli way diinay waan weelaysan warka karsadaasan walaalna isku gudabi sugaan weel maanarta oo maangooyo maanaka oo male buushisku oo maanaa marhor waldandadasi dhowrka buushe maanaa ku dumeen waliyo miile karaayan male hooy male wallaahi ciyaalko miili oo jiifan markaan aragay oo ciyaal yarare oo lix balood jara geed hoostiis maanaa maradoo yar oo dhammaysan tilandarka jiifan nagoogo maanarta oo caadi ahayn laakiin weli ma hadnagay hataa oo aragaanay ilaa iyo afar kilomitr i bar ceel maanarta kugaadan bii kugaadan tuba baraagaan suubiyan ACF ciidanka maasanta walilena maanaa dadka kale hay-adaha kalena ninka kadaydan dadka oo maanarta oo wal ilaahay siina haddii awoodi koran maanaa laga lagwada awoodi koran dadkaasi masaakiinta walna walaayo katara koran la katara hay-adaha samafalka iyo dadka oo maanaa tabaracaad ee wal sadaqaystan fadaayaan weli kafay laada fadiiyo kani maanarta oo goodjooganay lahaadaan lango meeliyade hanseena goobjoogo mukunaarkood wali kale maanaa un haballan qaadnay markiynu iskuyirni aragnay dad oo maanaha boqoli konton goys lanfaata hataa sa maana leh hataa aanka jarna wali hanballan qaadnay ini maanaasuuliyaana waxbara shi asaasi oo dhan dulbaadamaan jarna laakiin hata una naftitiitan maamul isku tabar dabanayna laakiin hanballan qaadnay ang maanaa digsi quraanay oo naytoogii maalimiinta walaahi oo kuga hadlaayan maanarta oo un ku kaafina inta badan deegaano dhowr ah oo hoostaga maamulka koonfur galbeed sida gobolka Baaye, Bakool iyo Shabeelle Hoose ayaa xaalado adag wajahaya. Maxamuud Aad, Raadiyo Telefishinka City, Jawhar.